13 نوفمبر oo ku beegan maalinta arbacada guud ahaan jamhuuriyadda Soomaaliland waxa looga direeri doonaa doorashada madaxtooyada iyo sidoo kale taurada iyo xisaabta qaranka haddaba booliska jamhuuriyadda Soomaaliland waxay si weyn u ilaaliyaan amniga iyagoo habeen iyo maalin u taagan ilaalinta bulshada reer Soomaaliland iyagoo hadaba ciidamada booliska Soomaaliland gaar ahaan taliyaha ciidamada booliska jamhuuriyadda Soomaaliland sareeyagaas محمد آدم سقدي تنقله وكدوليو إلى أن تقول أمنيغا أي وحي عندما بوليس كسومال لان الديار ويهين هيغان وينا يوچلان سوغيدة أمنيغا دور شوينكا عندما برميت كبوليس كسومالية سومال لان إسلامار كانها عيدا سيوين أطوبران كنا قلبايسان نوعيادة كالدوان هوبكا una toobaran ka hortagga rabshadaha ilaalinta amniga iyo sidoo kale dhawrida xasiloonida dalka ayaa waxa ay diyaar u yihiin inay si weyn guud ahaan u xusaan amniga doorashada ee caasimada magaalada Hargeysa iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Maroodjeex ciidamadaasi ayaa waxa ay dhoolatus ballaaran ku sameeyeen laamiyada kala duwan iyo jidadka waaweyn ee magaalada Hargeysa iyagoo gaafureegii isla markaana si weyn halkaas ugu soo bandhigay cududooda ciidamadani waa ciidamada birmadka waa ciidamada lagu seexdo waana ciidama habeen iyo maalin u taagan ilaalinta bulshada shacabkooda waxayna hadda diyaar u yihiin sugidda iyo ilaalinta amniga doorashada maadaama doorashadu ay tahay waxyaalaha ugu waaweyn ee caalamku sida weyn u soo jiidanaya waxayna si weyn uga ilaalinayaan cid walba oo doonaysa inay dhibaato iyo sidoo kale xasilooni darro ku keento doorashooyinka ciidamadan birmadku waxay mar walba diyaar u yihiin ilaalinta amniga من دستور كقرنمو
عدوك وديغو دين كدار سنبانا هاي دفاعي دلكانا هاي نين دكتور ايانا هاي نين نستير ايبانا هاي دولمينا كديدي اي تدني مدى افرايسي تدني مدى افرايسي نين دكتور ايانا هاي نين نستير ايبانا هاي دولمينا كديدي اي تدني مدى افرايسي تدني مدى افرايسي